كوحدة داليبان ايا بلودي بادي قوب كدهد كيو شغين شريعي دمد ناتو يا حكومة يارا افغانستان سيدا لغو شغي قرال كسو بحي قرامة ميدوبي قرامة ميدوبي ايا شكتين كوحدة داليبان اي قوري كستكا بادي قوب اساسي اي قعان توقو سو ديگان داد كيو شغين شريعي سبايس سيغي وارر كو قادي افغانستان وار بحين تا ايا لغو شغين كوحدة داليبان ايا انشبادو دريسو دمان داد كيلا سو شغين شريعي دولدي هوري وحاين قرامة ميدوبي شكتين ارين تناي تاهي مدهالسكو دمان داد كيلا سو شغي حكومة هوري كوحدة داليبان ايا اسكو دي isiin dadka afghanistan ku qancayso inay san jirin cid ay ka argudanayso waxayna soo direen fariimo kala duwan tan iyo markii ay gacanta ku dhigeen caasimada kabul ee waddankaasi afghanistan maxamed cali adan wararka telefishanka madaxa banaana star hawladaha lacagu xirfadaha cilmiga kore waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caane ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyey dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonada kala current account, saving account iyo investment account. ku xiro akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group